ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب إلا لك لبحو مؤمنين أنها لسكو دين مايو والسدبايا مركي لسدبو قارك داد كميدا ويأت كيسان آيان قارنا ما أت كيسان كرايان كو أت كيسان وي محاكو دعي أيو دعين دورا ريموت وحا كغدعي دعي خلال وحو كقلي أما وحان في عنين وح مبادئ أما قيم وحلي لهذا قف وحا أول رميسي أيا كو يراضي وحا اسكدح قلي قفك إنو مبدأ لهذا ومبدأ يسعود انتو iyaynu maslaxadiisa daba socdo labadaas keeba horeeya dadka oo wanaagsan oo alkhayrka masalixda yar ee adduunyo waxay ka hormarinayaan oo ka qiimo badan mabaadiida ay waxay rumaysan yihiin dadka qaarna wuxuu ku leeyahay war mabda maxay iga galay markaas hadda Soomaalidan waxay noo soo sameeyeen gaar ahaan siyaasadda markii laga hadlayo waxay dhayn mabda iyo akhlaaq iyo qiyam iyo balan la isku ogaa iyo wax la ilaal ma jirto maama waxay noo soo dhajiyeen la dhaho siyaasadu dana joogta ay leedahay moogiye saahib joogta amale macnaheedu marka maxay tahay meeshii dantaadu ay ka gasho ilaahu may gaalnimo ka gashaday rabto wa kadaba gelay markaas waxa siyaasadu dana joogta ayay leedahay laakiin saahibtinimo joogta ah male quraankeen arintaas muxuu ka yiri quraanku wuxuu noo soo qaatay laba reer ayaa waxaa jirta heshiisa lala galaaya qolaa qolo kale heshiis la gelaysa waxay leedahay heshiis aan nahay inaan heshiiskaas ahaanaan heshiis ku nahay qoladaas kuwa ka mid ah labadii qabiil heshiiska galay mid ka mid ah yaa waxay arkaysaa kuwa heshiiska hadda ay kula jirto kuwa uga nacfiroon oo danteeda ay ka helayso markaas waxay samaynayaan kuwii ay hore heshiiska ula ahaayeen heshiiskay uga baxayaan waxay leeyihiin naga raalli ahaada heshiiskii waan idinka baxnay oo maxaad nooga baxaysan heshiiskii waxaan helnay kuwa oo idinka idinka badan oo danta aan ka helayno ay ka badan tahay danta idinka aan idinka helayno taas fiir marka waa akhlaaq maaha taas maxay noqotay waa dad aan mabaadii lahayn qur-aanku muxuu arrintaas ka yidhi walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum heshiisyada aad gasheen iyo dhaaraha aad ku adkayseen khiyaano dhexdiina aad isku khiyaantaan ha ka dhigina oo sababta asaa u yeelaysaanna ay tahay an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin inay ummadii ka badan tahay ummadda kale oo kolba meeshii badan ee nacfiga uu ku badan yahay intaan ku jiraa waa ballantii aad ku jirteen mabda ahayd aaway mabda iyo saaxiib joogta ah xaggee lagu arkay meeshay maanta ka qoyan tahay halkaana maanta ayaan ahay mabda male marka taas maxay keenaysaa dadka aan muslimka ahayn markay arkaan dadka saa u dhaqmaaya inay dadka kale dhahaan war dadkan aan qiyam iyo akhlaaqba ilaalinaynin ee hadba meeshii maanta ay ka qoyan tahay iska aadaaya oo meel loogu soo hagaagaba aan lahayn war kuwani maxay ahayn diinta ay haystaani maxay tahay sabab waxay u noqonayaan dadka saas yeelaya dadku inay diinta ka istaagaan saasa ilaahay wuxuu haddaad saas yeeshaan waxaa dhacaysa fatazilla qadamun bacda thubuutiha watadhuuqu su'a bimaa sadadtum can sabiilillah yacni luga ayaa simbiraxanaya oo diinta ka joogsanaya idinkana cadaab ayaa ladhidhansiinayaa sababtuna ay tahay bimaa sadadtum can sabiilillah jidka ilaahay baa dadka ka celiseen aayaddu ma soo sheegin dadkan oo dhahayaan diinta yaan la soo gelin mayna dhihin afka kamayna dhihin laakiin dhaqan xumidooda halkan ay ka bisishahayda mabda la-aanta ayaa waxay noqotay diintii ay matalaayeen inay u soo jiidaan dhallin la yidhaahdo war kuwani kuwa la aamini karaba ma ah marka saa ha yeelina marka qofka muslimka waxaa la rabaa mabda in loogu soo hagaago haddii gaalada heshiis lala galo ilaa ayagu ay ka baxaan loogama baxo oo ilaahay wuxuu yihi famastaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum inta ay ilaalinayaan idinku ilaaliya marna yayna noqonin xaggiina in laydinka tuumo inaydan ballanta ilaalinayn qiyam iyo akhlaaq ayaan leenahay marka dadka qaarkiis oo masaalixda keliya ay wax u yihiin oo mabaadida ka tanaasulaya halkaasay ku dhaceen waxaan soo qaadin tusaale fircoon nimankii u tartamay ee saaxiriinta ahaa markay u imaanayeen waxay ka fikirayeen maxaadna siinaysaa haddaan muuse ka adkaano abaal ayna lanaa la ajrin xoolo mana siinaysaa markaase wuxuu ku yidhi nacam haa wa inakum idan la min almuqarabiin xoolo iska dhaafi wuxuu yihi wasiiraan idinka wada dhigaya haddaad muuse meel saartaan la min almuqarabiina kuwa ii soo dhadhow aniga ayaan idinka dhigayaa hadda dadkan fikirkooda muxuu yahay maxay rabaan in ama xoolo la siiyo ama jago la siiyo fircoon agtiisa markaasaa sixir intay isku aadiyeen yaa waxoogaabaa u dhaqdhaqaaqay sixirkii ah markaasay dhaarteen waxayna ku dhaaranayeen fircoonka ay caabudayaan markaasa waxay dhaheen waqaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu lghaalibuun fircoon sharaftiisaan ku dhaaranaye waan adkaanay halkaasay u joogtay ilan waxoogaa bay arkeen nabi muuse unbaa ushiisii dhex dhigay meeshay sixirka ku sameeyeen wixii ay sameeyeen oo dhan ayay ushii nabi muuse ayaa liqday oo cuntay
markay arkeen waxay ogaadeen nabi muuse arinta uu la soo shirtay ma aha sixirkooda oo kale ah ee waa mucjiso ilaahay uu soo dhiibay oo tusinaysa awoodda ilaahay ul inta dhulka la dhiga mas noqonaysa way rumeeyeen nabi muuse waxay dhahen waxaan rumaynay aamanaa birabbil caalamiin rabbi muuse wa haaruun markay rumeeyeen fircoonkii hadaay ay la gorgortamayeen ay lahaayeen xoolo mana siinaysaa muuna dhihin xoolaha idinka goosanaya xoolo idin siin maaye wuu hadiyoy wuxuu ku yidhi wuu goodiyey anoon idin fasixin miyaad iska rumaynaysaan muuse waxaan samaynayaa lugihiinna iyo gacmihiinna ayaan isdhaaf u goynayaa waana idin soo laalaadinayaa waadna arkaysaata idinku dhacda maxay yidhahdeen ugu jawaabeen laa dayra dhib ma leh waan in dilaya soo maa wax dhib oy leedahay ma jirto innaa ilaa rabbinaa munqalibuun ilaahay ayaan u tegaynaa xaggeedna geynaa adiga qofka mogta intuu dilo meel cidlaa la aadi lahaa waxaa la ilaha waan khasaarnay laakiin maxaad naga qaadanayn marka fiiri subaxda gelinkooda horan waxaa lii waxay ahaayeen dad maslaxadoon ah ainna lanaa la ajran ayay joogeen xoolo ma nala siinaaya ayay joogeen haddana ayagoo lale lug iyo gacana isdhaaf la idiin goynayaa haddii kale ka soo noqdan waxaan aad rumayseen yaa waxay leen haba ka yaabin lan nuhiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waladii fadaranaa faqdi maa anta qaadin innamaa taqdii haadihi alxayaata adunya innaa aamanaa birabbinaa liyakfira lanaa khadaayaana maxaad naga qaadaysaa marka dadkaas maxay qaateen mabaadi'da ay rumaysan yihiin ayaa waxay ka hormariyeen dana iyo masaalix marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu sidaas noqdo oo haddii loo goodiyo loo cagajugleeyo inuu yidhaahdo raalliga ahow mabda'ayga kuma doorsanaayo dana yarood isiinaysa waxaa kaloo dadka qaarkii ay kaga dhacaan khalal ama waxyaaba aan fiicnayn qofka madluumka in la garab istaago waa waajib yacni madluumka waa in la garab istaago daalimkana waa in la diido ilaa war daalima tahay naga joog taas dadka qaarkiis ma yeelaayaan oo waataan soo qaan tusaale xamse bin cabdimudalib wuxuu ku soo islaamay abuu jahla nabiga caayay nabiguna muuna jawaabin gabaraa u sheegto waxay tidhi nabiga waa la caayay asna muuna u jawaabin intuu qaansadiisii qaatay oo abuu jahal u tago madaxa ku dhuftay oo u dakhray yaa wuxuu ku yidhi atasubuhu ana calaa diinihi anoo diintiisa ku jiraad caynaysaa miya hadda korra kumuuna jirin hadduu soo galay diinta maxaa ka keenay madluumku garab istaagaayo macnaha dadnimadku wuxuu yahay qofka madluumka in la garab istaago oo hadda markii mathal aan ka hadlayno caalam alislaami waxyaabaha ka socda dad xukaam ah oo dadka dulminaaya oo dadka muslixiinta waxay xiraan iyo waxay dilaan iyo waxay xoolahooda la wareegaan ka dhigaayaan markaan ahno war qofkaasi waa madluum ee aan garab istaagno dadda waxay ku dhahayaan isku kooxaatiin miyaa war isku koox ma nihine waxaa waaye madluumkan in la garab istaago waa waajib daalimkana waa in laga leexdo marka qiyam ayaa la rabaa qiyam akhlaaq ayaa la rabaa akhlaaqdu maxay keenaysaa laba qof oo midna uu gardaran yahay midna laga gardaran yahay yay tahay in la garab istaago yacni midka madluumka ah waa in la yidhahdo waa madluum waa inaan garab istaagno nabina wuxuu yihi sal alla slam unsur akhaaka daaliman aw madluuman hadduu madluum yahayna waan garab istaagaynaa hadduu daalim yahayna kan daalimkan qabanayna waxaa war joog daalimaa tahay saasaa gargaarku yahay waa qiyam iyo akhlaaq midda kale dadka qaarkii waxaa ku dhacay geesinimo ma leh daalimiinta ay ku dhahaan war naga joog daalimaa tahay ashajaacatu amaama daalim tusaale waxaan soo qaadan saxaabiga khubayb la dhihi jiray intay meel ku soo xireen ayay googoynaayeen markaas ma ka noqonaysaa diintaada saan ma yeelaysaa markaasuu abyaad wuxuu tiri ah falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi jambin kaana lilaahi masraci maradan islaamnimo ku dhimanaayo dhinac kastoon u dhaco wax dhib oo ay leedahay ma jirto marka waa geesinimo jihaadka ugu fadli badanna waa kelimatu xaqin cinda sulaani jaair iyo ugu dambays ah dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inuusan khalal ka gelin xaggaynu u soconnaa taasoo kale waxaa leedaha wuduuxu lhadaf hadafku inuu ku cadyahay hadafkaan u socona wuxuu yahay nabi sulayman warqadiisii gabadhii balkiisa ahayd labadii kelime ee ugu qoray ayaa hadaf inoo ah oo ah allah tacluu calaya waatuunii muslimiin yacni inaan dadka kale iska kibrinin diktaatooriyad kelitalisnimo anaa iri saan doonaa idinka yeel inaan la ogolaanin dadaa moogtay waxay ogolaadeen inay kuwa kelitalis ah ay u hoggaansamaan dadna way diideen waxay dhahen makaa yeelayno maxay dadka khayrka badan shucuubta nool maxay xabsiyada ugu jiraan waxay un diideen nin baa hawadiisa wuxuu ku leeyahay saan aniga reebo leh ii yeel yeela haddaad i diidaan ama waad idin dilaayaa ama waad idin xiraayaa ama xoolihiinaan la wareegaayaa marka laba mid yeela idinku inaad inay daba socotaan iyo in la idin dilo waxay ka doorteen halna la dilo ma yeelayno allah tacluu calaya iyo waatuunii muslimiin way ad gabadhii markii warqadda loo geeyay waxay tidhi ninkan waan iska fiirinaynaae ma xoolo ayuu rabaa oo xoolaan u dirnaa mise mabda'an uu soo jeediyey ee ah laba mid in la yeelo labadaasu in la yeelo inaan la iskibrinin muslimnimana lala yimaado teebuu rabaa waxaan u dirayaa hadiyad bal wuxuu kusoo jawaaba aan fiirinaynaa hadiyaddii bay u dirtay markuu hadiyadii loo geeyay nabi sulaymaan wuxuu ku yidhi orad hadiyadan ma rabee arrintii aan ahayd waatuunii muslimiinadi hadafkaas wuu cadyahay sidaa ha soo yeelan hadday soo yeeli waayeen ciidan ayna tabar u lahayn ayaan u soo dirayaa halkii milatariga gabadhaas ay xukumaysa ay lahaayeen
نحن أولو قوة وأولو بأس شديد نبي سليم الحكومي بل حتى احترايان ولا أركي دوناي قبل دي مركي الأصول نقضوري نكا سوسوية دي هدية دي وحي فهمت واحا أوربا إنو صناعي العقل السيئي يميلانا هدف كيسينو عديه أوه الله تعالى علي واتوني مسلمين ويقولاتي وحيتر إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ما كانت ذلك المسلمين دو حالنا هدف كي أصعد أنه صعوا عدي هايو الدون كان وحان أجوغنا إنا شرع إلهي هرقلنا دينة إلهي إنا نقول لقنا عالم كينا مسلمين وغيرنا مسلمين إنا نقول لقنا سيداس إنا نغط أم مبادي أمدو ماشي أصعد إلا فهم قف كي إنت أسكسوك كسعد عا وحن نقول هيا قف بلاشه أما عرسان هيا أما مصلحة جارة فيرنا يا أما ماشاء الله صعود عن جرنين أما مظلوم كي ظالم كأن كلا جرنين قيم كي أخلاق يا ذات كبا باي ما كسينا سعو نقولين أيا وحن سوق هذا قيم كنا يا شنو مبادئنا الله هانو دين تنين عن كريالنا يعني سلاس إن عن أهنا ذات سوقنا هذا نبي صلى الله عليه وسلم دعوين كأقبضنا وكدوا عيسين جل وحكم لها اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك إله دين تيقصك محن كي يشدد دو ما كي دعان ذات بدن أي دين تلا جرب مريا dad badan aya mabaadiidooda ka tanaasula cabsi ama damac ay damcaayaan waxyaabo kale oo lagu laaluushaayo laakin waxa liibaan oo taariikhda gala dadka asxaab mabaadiida la yiraahdo ee aan marna ka tanaasulin wadada ay jeexdeen oo ah diinta islaamka inay qaateen qof inuu qasmay ma jiro diintan qaadashadeeda inaga ayaa dooranay islaanimadona saas ayay sheegaysa waxa raba qof kasto sida ilaahay uu yiri fala tamutunna illa wa antum مسلمون إذن كون مسلم تير بعدين تماذو ساس الإسكوج جاي هدي ليس على هذه السعة الجبلية سالير واحد لقى قاضى إمرأة وحنا كسر جوجينا حكمة الإمام ابن تيمية ويروا عاد محله إجا قاضي كرا وقف مؤمن ومتلايا قف كمؤمن كمحله قاضى حور هدي له يدله وشهادة إن قتلي شهادة هدي له إحراء وخالي هانشوا قرآن كان إسكا آخر السنة يا مقالة يدب كذي باب الله إجا حبسه وخلوة إلهي بن الله خال نقنا يا وانوردينا يا قرآن كان آخر السنة هدي له إحرانا والنفي هذه اللي مسافرية أو ضمك البرجي واسم مسافرين جيك ما لك الله يدري أنا سياحة وهذا الحين صناع ما له حسبري أو تقال لي أنا ما لك سعودي أنا مرة أو عمي أنا ومساعدك يجلسوا دعائي نسين يا وحنقول وحنقدر هالكلمة أو عايد